xildhibaan axmed yaasiin maxamed oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada ee laga soo doorta gobolka awdal oo maanta saab t v ugu warramaya gudaha magaalada boorama ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay safarka uu maalinta berri ee madaxweynaha somalilan ku imaanaya magaalada boorama. xildhibaan axmed yaasiin ayaa waxa uu madaxweynaha somalilan ugu baaqay inaysan ardaydu u baahnayn in la hambalyeeyo ee ay u baahan yihiin in la shaqaalaysiiyo. xildhibaanka oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana waxa uu sheegay: maanta waxaan u qabanayaa shirkan jaraa'id laba arrimood. Kow, marka koowaad inaan hambalyeeyo ardayda jaamiciyiinta ee berriga qalinjabinaysa jaamacadda Camuud, iyaka iyo waalidkooga iyo macalimiinta iyo maamulka ku soo tabcay, inaan hambalyeeyo oon idhaahdo hambalyo hambalyo ayaan shirkan jaraa'id u qabanayaa, ku soo dhowaada maaragtay dalkiinnii, ku soo dhowaada dadkiinna ayaan leeyahay, idigoo jaamiciina oo waxbartay oo dadaalay, waalidkana si gaara ayaan uga hambalyeynayaa. waxaan sidoo kale halkani baaq uga dirayaa madaxweynaha qaranka oo soo socda, oo xafladani ardayda loo xafladaynayo kasoo qaybgelaya. mudane madaxweyne, maanta dalkeennu 30 sannadood ayaynu gooni u joognaa, aynu dowladnimo iyo qarannimo buuxa oo taamaan haysanaa. adigu waxaa tahay masiilkii u sarreeyey. sannad walba qalinjabinta ardayda waa timaadaa. 2000 oo arday ayaa boorama ka qalinjabiya. 2000 ee arday waxaa lagu daraa liiska shaqo la-aanta ayaa lagu daraa liiskii shaqo la-aanta ee ardayda jaamiciyiinta ugu buuxsamay liiskii, maadaama uu buuxsamay ardaydani kiyuuga shaqo la-aanta xagga dambe ka geli maayaan ee qalinkaaga ayay ku xidhan tahay siyaasadda qaranka aad ku hogaaminaysid. aydar inaad tiraahdid waan fashilannay, hal arday shaqo siin kari mayno oo dib ha laysugu noqdo inaad soo jeedisid, iyo inaad 2000 ee arday shaqo siisid oo tiraahdid maanta qalinkaagay ku xidhan tahay gebigiinnuba shaqaalaad noqonaysa. waad ogeyd gobolkayaga 200% kama nihin shaqaalaha dowladda. markaa maanta waxaanu kaa codsanaynaa qalinkaaga inaad ardaydayda iyo dadka jaamiciyiinta cusub had ku siisid, maaragtay waxay xaqa u leeyihiin, ay dalka ugu leeyihiin, ayaanu kaa codsanaynaa. haddii kale madaxweyne, hambalyada Hargeysa ka soo dir oo Hargeysa iska joog, taasa ardayda ku filan, adigana kuu samcad daanta. laakiin sannad walba intaad halkaa timaadid adaad tidhaahdid waxaan waadin hambalyeynayaa, hambalyo maran maanta uma baahnin madaxweyne. waxaanu kaa rabnaa ardayda 2000 ee jaamacadaha Boorama ka baxay, ee Leeya Camuud berri ka baxaya, iyo jaamacadda kale hoon la yidhaahba, inaad shaqadoodii diyaarisid. taasaa qarankana maaragtay cadaalad iyo sinaan iyo horumar iyo baraare iyo barwaaqo dadka u horseedaysa. dhallinyartu in la dhiirigeliyo u baahan yihiin. mashaariicda waddanka ka socda ee Goldbanku bixinaya, ee hay-adaha 150 ee Hargeysa jooga ay bixinayaan, in dhallinyarta shaqo abuur loogu abuuro ayaa loo baahan yahay, oo fikradahooga iyo halabuurkoogii curintooda laga faa'iidaysto. waxaan halkan sidoo kale baaq u dirayaa shirkadda Telesom iyo Dahabshiil oon leeyahay, sida kuwa Hargeysa jooga noqda, oo dhallinyarta hal abuurka iyo xirfadaha iyo wax soo saarka iyo curinta leh maalgeliya, oo waa qaranka maaragtay wax ku celiya, ayaan iyakana leeyahay. waan salaamayaa dhammaantiin. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.